بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaalidu waxa ku mahmaahdaa kul waayeel waa wada imlo, kul waayeel waa wada imlo. Waxa kale ku mahmaahdaa dad qalloobi gurguurto, ninka dad qal la yidhaahdo loobi gurguurto. Anigu horta dee dadka iminka waxa ee nool ama dalka ku dhaqan ama jooga ama iminka kacay, dee waa dad yaryar, waa dad dhalinyaro ah. Wixii 49-kii ka dambeeyey bay u badan yihiin. Waxaa looga sheekeeyaa waxyaalo badan oo tilmaamo ah baa looga sheekeeyaa. Markaad yaryarayn wixii soo dhacay markii aadnaan garaadka lahayn wixii laga sheekeyn jiray sidii aad uu jeclayd ayaa haddana loo jecel yahay in looga sheekeeyo waxyaalo bugakaal ah. Anigu waxaan u arkaa dalka xaaladiisu inay meel fiican maliso, ilaahay mahadii lagu jiro. Ilaa iyo dowladdii cigaal waa la dayrinayay, uun dalka ilaahay baa rag waaye, waxba loolama halin. Nin waliba dantii uu lahaa uun wax ka badan oo uu arkaa ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa xaaladdu meel adag bay maraysaa. Ergaas waa erey caadaday naga noqday. Waxa weeye xaaladdu kala dareer bay maraysaa, waa wax caaday naga noqday. Waxaan se leedahay iminka ayaabahan inta lagu dambaysa hadallada soo baxaya waxay u badan yihiin hanjabaad dhinac kastaha ka yimaadeede. Hanjabaadda waxaa ka mid ah jabhado, waxaa ka mid ah waxaan ku lahaa ciidamo, waxaa ka mid ah baaqiyo iyo maxaan ku lahaa tilmaamo fara badan oo marin habowsan. Waxaan leedahay horta marka hore nimanka halkan dee ka taliya maaha niman loo humbaaleeyo, niman loo humbaaleeyo dee maaha. Waxay ila tahay, waxay ila tahay haddii dee lagama maarmi waayo, inta alla laguma keeno dagaal looga maarmi waayo, dee waxay ila tahay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya dee darashooyin bay ku qaateen aad ogeyd. Ilaa markii dambe ay soo galeen ciidamadii huwanta ahayn midowgii Soviet iyo Kuba ay Itoobiya uga soo gurmadeen. Haddii wuxuu yidhi waxaa waraabaa la yidhi waraabow kaba ma lagu talaa, waraabow kabo ma lagu talaa. Wuxuu yidhi haa waxaa la lagu talmaaya ka waran horta ma lagu talaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haa alxamdulilah lagu talmaaya la yidhiyo. Wuxuu yidhi waa rabbil caalamiin haddii loo toli waayana. Waxaan leeyahay sooma gabagabayn dee haddii dagaal lagu baaqana alxamdulilah, haddii ay nabad noqotana waa rabbil caalamiin. Waa mid. Midda labaad waxaan leeyahay shalay waxaa la gudoomiyaha xisbiga wadani shir jaraa'id buu keligi ku qabtay gurigiisa. Hadalladii uu lahaa waxaa ka mid ah saddex buu israaciyo qaar aayado qur'aan iyo axaadiisu soo qaata. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa tuug. Wuxuu yidhi waa xdilaawe. Waxaanu yidhi waa beelaale. Waxay aniga ila tahay inaan intaa iyo inu lowtoona xitaa adigoo gudoomiye xisbiya lagu quuri karin. Haddii dee madaxweynihii qaranku uu intaa geeyey adigoo gudoomiye ah aniga xitaa igulama ka habooneyna waxaya wax ku ulow aan ku idhaaho. Laakiin waxaan leeyahay ilaahay ha kaa dhaafo hadalladaas. Waxaan ku darayaa markaad erey hadallada leedahay waxaad isticmaashaa ereyo caanaho lagugu bartay. Ereyada markaad wax ka hadlaysa waxaa ka mid ah waa laygu yidhi, waa lay sheegay, waa maqlay, waa malaynayaa, waa mala awaalayaa, way ila tahay. Waxaan is leedahay waxaa u muuqataa waa ereyada noocaas ah waxaad ku tahay caali oo 78 erey oo aad ku soo celceliso. Waan daawaday horta wixii aad doontaa waa daawan kartaa oo laysii day karaa. Dee inta kale waa maqlay iyo waa laygu yidhi iyo way soo gaadhay iyo waa lalahaa iyo wax ka daaliga weeye ereyada aad isticmaashaa gudoomiye. Waxaan filayaa kuwanna waxay laba hadlayaa shalay aad ku hadlaysay kuwa aad marayso tuhunka ah ayay lamid yihiin. Intaa waxaan u dhaafayaa
waxaad soo qaaday xubno komishinka ah xakamada reer yara waxaa ka mid ah gabadhii reer Gabyili horta marka hore waxaad leedahay aan kuu sheegay sababta aad u cuskatay ku diidaysa waxa weeye midna Gabyili ba ka timiya madaxweyne ay qolan yihiin midna wuxuu ka yimid Burco qoladii bergii hadallada meesha ka tiriya jeegaal iyo wax la oran jiray ayuu ka soo jeedaa baad u cuskata haddaad taa u cuskatay maxaa kuu sheegayaa adiga xubinta aad keentay ee komishinka aad keentay dee waa reerkaaga waa qodob xogayaha guud ee xisbigana waa reerkaagoo wakiila ina uul caddo oo isaguna Gabyili ka soo jeeday ba Hargeysa ka jooda loo gowracay waa laba guddoomiyaha gobolka Hargeysa ee xisbigu waa Beeshaala guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Daadmaleedna waa Beeshaala guddoomiyaha xisbiga gobolka la yidhaahdo Sanaag kaasuna waa Beeshaala ninka la yidhaahdo Caare waxaad u aaminsantahay inuu yahay hogaamiyaha xaqa ee Dulbidiid jabhada leh Dulbidiid intaaba sharci baad u aragtaa guddoomiye labada xubnood na waxaad ku calaamadinaysaa reer labadaba waxaad ku calaamadinaysaa reer asqiyaasag sidee bay u lici kartaa inaad adiguna intaas oo dhan oo qabyaaladana aad ku salaxato oo aad sharci u aragto oo kuwa kalena qabiilnimo ku diido waxay ila tahay arrinkaasu arrin la soo weydiiyey inaanu ahayn waxaan intaa ku darayaa hadalka deen laysu qariyo ma dee wanaagsana in runta laga sheegaa baa dee wanaagsan anigu maihi dadka laba wajiileynta yaqaana iyo cidkalaalicinta laakiin sida waxu jiraan baa anigu ayaan u sheegaya waxa weeyaan hadday arrimuhu halkaan marayaan waagii aad isqabateen ninka lehe Baashe Maxamed Cabdi guddoomiye ku-xigeenka uu ku ahaa maalintaa dagaalateen dabadda markaad u baxday waxaad tidhi haddii dalku yeesho laba guddoomiye laba madaxweynena waa yeelanaya dadkii taageersanaan lahaa xaq weeyaan sidadarka guddoomiye ay uu yidhi ayaan ahaa haddaad diida deenar yara horta aan kuu sheegay inar yara xisbigaagu ahaa weli buu ahaa aan kuu sheegay weli ayuu ka ahaa ina muumisan xisbigaagu ahaa weli buu ka ahaa maxaan kuu lahaday hidda tabac gaali xisbigaagay ahayd hogaamiye sare ka ahayd iyo geesiyad waa qodob ninka lagu yidhaaho ina uu cadda wuxuu ahaa xisbigaaga wuxuu ahaa geesi geesi dhalay ninka gabadha la yidhaahdo waxay ahayd xisbigaaga waxay ahayd hogaamiye barakaysan sida kaxibsi loogu yeedho kale ama ruuxiya maxaan kuulaaday intaas oo xubnood waxaan ka xasuusto iyo wax ciidda la eego ka badan ale abib tabacad baa ka mid a cabdilqaadir sibdaa ka mid a mudul axmed cigaal baa ka mid a xildhi baanbaar baa ka mid a waxaasoo leedii dammaantii ma joogaan waa maxay sababta marka uu joogo xisbigeeda dadkaasi joogaan geesiyaal bay ka ahaayeen markay ka baxeen la basaasiin bay noqdeen calaamada noocaasa bay leeyihiin yaa calaamada noocaasa ayay dee ka leeyihiin waxa weeye taas orta intaas ayaan kaga baxaya.